بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين علماء يعدي سوق من قابسي يك قيب كلا يشبا وحان تقصلان يا سلامة إسلام كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان معاوك هدلينا فرصة رنتي في عم بين نوتهاي إن وحي معلومات عافمات أن إذي كلاوه يقدو مشكلها مخاطراتك waliba khaas ahaan anigu waxaan doonayaa in gaar uga hadlo geedkan aafada weyn ee nagu noqday ee loo yaqaan qaadka ama jaadka waxa uu ka mid yahay masiibooyinka lagu darsaday waxaan nasiib darro ah in dad badan ay si waxaan xusuustaa dhowr iyo sagaashankii ayaan in jarmal ahaa ayaa wasaaradda caafimaadka nagala shaqeynayay wuxuu tagay kalabayd dawooyinka kaalmooyinka laynoo siiyo bishii iyo waxay isleekaaday inta aynu qaadka ku cunno maalintii saa wuxuu odhan jiray la yaab jabo wadsakaat war maxaa baalkan dhibeed ka haysta wadsakaat yaa aad buu xumaan jiray wuxuu yidhi haddii aad iska dayn lahaydeen maalin walba cisbitaal baad isan kari lahaydeen maalin walba cisbitaal baad isan kari lahaydeen waxaan nasiib darraa inagoo maanta 30 sano in ku dhow Soomaaliland ay jirto aanay lahayn adeeg isbitaal u qabanaya adeegyadii loo baahnaa oo dhan macnaha maanta wax kastoo emergency-a awood uma lihi nasiib darrada ugu weyna waxaa keenay markaynu ku qaylay $2 billion maalintii bishii waa $60 billion cisbitaalka ugu wanaagsan ee kunka sareedana waxay noo dhisi karaa $11 million 3 million waa intaan maalin ku qaylayna ama 2 cisho ku qaylayna halka cisbitaalkeena maanta waddanka ugu weyni oo 400 sariirood ka yahay aynu u baahnay inaan cisbitaal ilaa 1200 sariirood marka loo eego population-ka ku nool Hargeysa marka runtii waa aafo culus oo aynaan aad u dareensanayn aad bay culimadu maadsiyeen inay adli bal ugu yaraan soo qaban qaabiyaan inay ummadu ka soo qayb gasho bardhaweyd Turkiga oon tagay waxa lagaga hadlayay shir lix cisho soconayba waxa lagaga hadlayay drug addiction yaa mukhaadaraadka lixdan waxa ka soo qayb galay 20 wadan qolo waliba waxay jeedinaysay maxaa wadankiina ugu daran waxaa kaloo laga hadlay si looga hortagi lahaa waxaa kaloo dowladda Turkigu nala sheer garaysay waxa la yiraahdaa waxay leeyihiin ur loo yaqaan bisha cagaaran bisha casmaahay bisha cagaaran oo la dagaalanta mukhaadaraadka 100 sano oo waay aragnimay lahayn 100 sano waxaa la wixii macluumaadkaas weyn la soo sheegay insha Allah waan inagu wada kirba waxaan nagu faa'iidi karo lagu faa'iidin doonaa hadii aan u soo noqdo qaadka ama jaadka marka dee la qaxayo waxa la yiraahdaa waxaa la cunaa caleemaha urdinka ah ee geedka loo yaqaano qaadka waxaan filayaa inagu ma nihin dad loo qaxayo ama loo macneynayo qaadka waayo inagu practical baynu aragnaa maalin walba uu horyaalaa haddaynu imika albaabka ka baxna u yaalla marka qaadku waa geedkaasi dhibkiisu waxuu ka bilaabmaa halistiisa caafimaad afka lagu cunayo maanta hadduu ku xidha cuntada afka gelinayso waa inay ammaan ahaataa laga bilaabo beertii laga soo gooyey ilaa iyo halka ugu dambeysa waa inay ammaan ahaataa cuntadaas waa in la yaqaanaa wixii lagu beeray waa in la yaqaanaa qaabkii loo beeray waa in la yaqaanaa qaabka dadkii ka soo shaqeeyey waa in la yaqaanaa macnaha dariiq kasta oo soo masiyo loo store gareeyey macnaha haddii waxa weyn wax beerta la beeraya ay sumaysantaho lagu darayo chemical halis ah haddii marka la soo qaadayo waxyaabo lagu soo buufinayo aan fiicnayn waxaas warna waxay wada keenayaan halis caafimaad inagoo waxaasoo aan baaritaano la soo marin inagoo ognay inuu geedku yahay geed aan fiicnayn waxa dhib ka dhacay inaynu haddana cunayno warra aynaan ahayn wax alla waxaynu dhaqaalahaynay iyo wixii bulshadeenu faa'iido ay lahaan lahaydba aynu ku burburno maalintii $2 billion waa nasiib darro waliba waxaa nasiib darro inagoo aan intaasi wacyigelin badan laga sameyna waxay inuu habeen walba tifiyadeena ka baxo qaadka iska ilaali halist qaadka iska ilaali halist qaadka iska ilaali halist ayaa waxa weyn afka madaga horta waxaynu isla garanay in qaabkii loo soo beeray iyo qaabkii loo soo istoob garay loo soo qaaday
iyo ciddii ka shaqaynayso cid alla cid caafimaadkeeda ugaba jiro. qaar baa qaban kara xanuuno, qaar baa waxa la yidhaahdaa haddii xitaa dadka ka shaqaynaya ay dabar ku leeyihiin jirkaasi malax leh food poisoning waxa la yidhaahdaa dadku dhaca wuu ku sumoobayaa. jeermiskii baa loo soo gudbinayaa sheegii dabeetada duucusa markaba calxanuunba ku dhacaya barid kala dhacay. taas waa mushkilad. waxa la yidhaahdaa geedkani markaad cunto afkii ugu horreeya waa waxa weeye ilaahay wuxuu yidhi way nagrooday kuluu mina dayibaad, waxa wanaagsan cuna, waxa wanaagsan waxa kamid cuntada caafimaadka qabta. marka haddaynu cunno waxaynaan garanayn ama geedaynu afka ku guro waxay kaa xaganayaan dhanxaragii, waxay kaa xaganayaan ciridadii, waxay dhaawacayaan ilkahaagii aada muddada dheer isticmaal lahayd ee abuurtahay. taas waxay keentaa dabeetana waxaa ka dhasha xanuun loo yaqaano stomatitis ama af xanuun. afkaagu marwalba waxaa laga yaabaa inuu buko oo haddaad dadkaa joogso marka qaarkood xitaa urug aan wanaagsanayn ay kasoo baxayso. stomatitis buu keenaya. waxa uu keenaa ilka xanuun, waxa uu keenaa cirida xanuun, waxa uu keenaa hunguri xanuun. intaasiba macnaha waxaanu kala duwan oo ku dhacaya afka iyo intii ku xeeray waxa keenaya qaadka. macnaha waxaad lumisay caafimaad baad waxaad ku doorsatay cudur. markaynu afkaa ka gudubno wixii waad liqaysaa. hungurigii uu soo marayaa wuxuu keenaa cuno xanuun ama hunguri xanuun. af ingiriisigana lagu yaqaana esophagitis. waxa weye waa soo joogta oo ku soconaysa jirkaagii meel kastoo ay martana way dhaawacaysa. calooshii ayay gudbaysaa. calooshii hadday gudubto gastritiska ama calool xanuun buu keenayaa. calooshaadii baa bukoonaysa. waxaa laga yaabaa in shaqo badan oo qabanaysa hadhowto hadday calooshu simowdo ay siidhadii iyo waxyaabihii ay cuntada ku burburinaysa ma soo saari karayso. dabeetana waxaa keenaysa maxay inaad cuntadiiba ka go-do dibiro iyo yalaalugood ka bixi waayso. dabeetana cuntadii haddii dheybshiib weyday jirkii ma geli karayso, waa inay calooshu qaybteeda sii qaadataa oo ay burbursa. dibaa baradhooda cisbitaal loogu yimid. dabeetana calool xanuun muddo dheer uu sheeganayay. dhiigagiisi baa meegro dhiigagii waa wadeeriya wada calool xanuun miyay buu ka yimid. dabeetana waxaan weydiiyey jaadka ka waran sidu waan ka shaqeeyaaba maalintii imisaadigiisa waa meel tuulaa 50 kilo baan iibiya 50 kilo waa miyay wax al saan ku dhi dee waad xoolibaad xoolihiina dhowad ku qaybiseen si kule xoolahaygii baad sheegsee naftayda baan ku qaylay buu yidhi. nafyahoodii bay dadkiina ku qayl nafahoodii waqti badan ay wax ku qabsan lahaayeen, waqti badan ay ku cibaadaysan lahaayeen, waqti badan oo dalka iyo dadka ay wax ku tari lahaayeen ayay lumiyeen. oo nasiib darro culusuntii oo aynaan aada ugu baraarugsanayn. calooshii markaynu ka gudbno wuxuu tegayaa xiidmihii. xiidmihii iyadana sidiis leeg uu sumaynayaa. xiidmuhu waxa weeye cuntada marka caloosha lagu soo burburiyo lasoo ridqo waxa iyaduna dhammaystiraa. intii dhammayd waana laga nuugaa. jirkaa dib u qaato cuntada halkaasu ka nuugaya. wax alla wixii nafaqo leh ku jira. qaadka maxaa nafaqo ku jira? waxaa ku jira laba nooc oo daraaga ah trogsa katinon iyo katin balkada. labadaa daroogo markuu nuugo jirkii bay ku baahaya. horta intaanu markuu nuugo labadaa daroogana ay ka soo baxaan beerkii bay tegaysaa. beerku waxa alla wixii cunto soo marta ayuu jeegaraya, wixii dhibee ku jira uu ka saaraa. marka ay suntu joogto ku noqoto ama ruuxu khamri ha cabo ama qaad ha cuno ama daroogo kale ha isticmaalaya wuxuu kari waayayaa suntan joogtada ah inuu wax ka qabto. haddii iminka shaqo culus lagu saaro waxaa laga yaaba inaad daal badbastaa noqonaysa. marka waxaa ku imanaya inuu beerkeeni fayl garabu shaqadii wadi kari waayo. macnaha ciida waxa weeye wax dhib ka badan ay ku dhacday dabeetana isdhiibay oo kale isdhiibay faruuf ka qaaday ma burburin karayo, cuntadii ma jeegarin karayo, suntii kama saari karayo, dabeetana beer xanuun ba halkaana ku dhacaya. waxaa la yidhahaa beerkeenu xubin kastoo ilaahay na siiyey waxa weeye wax qaali ah. beerkeenu ilaa 500 oo shaqo qabtaa, 500 oo shaqo ayuu jirkeenu u qabtaa. waxa weeye hadduu bukoodana 500 ee shaqo meeshay ka baxayaan. wax ku bararaya jirkaasoo dhan baa biyo ku gelayaan. waxa weye barashakaagii baa kacaya. waxaa kacaya brotiinadii jirka uu soo saarayay baa yaranaya. difaacii uu ka qayb qaadanaya baa meesha ka baxaya. macnaha waxa weeye wax la qiyaasi karaya maaha. waxaana keentay sunta aynu joogtada u qaadanayno. marka uu beerkii dhibkaas ku yimaado adugu wixii ka gudba dabeetana wuxuu u qaybinayaa. dhiigga la raacinayaa,
dhiigaadii la raaciyay dibeetana xubno badan ayuu ku samaynayaa raad. Waynu soo sheegnay inuu gurigii dhibaatay, inuu afkii dhibaatay, inuu calooshii dhibaataynayo, inuu xidhmii dhibaataynayo, iyo inuu beerkii dhibaataynayo. Iminka waxaan usoo gudbaynaa waa maxay halista uu ku leeyahay marka uu dhiiga raaco, halis uu keenaya maxay tahay. Haddaynu soo qaadanno nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay siiyay waxaa ka mid ah maskaxdeenna iyo habdhiska dareen wadka, nimco qaali ah waynu dhammaan Ilaahay wax alla wuxuu xaweeyaan abuuray uu inagaga fadilay, waynu ka sarraynaa. Marka la qiimeynayo xaweeyaanada Ilaahay abuuray, waxaa la bini'aadamka laga dhigaa martabada ugu sarreysa ku jira. waxaa kaloo dhan nidaam kooban bay ku socdaan, qaab bay isu difaaci karaan, laakiin bini'aadamku macnaha wax la qiyaasi karaya maskaxdiisa maaha. muxuu tii ku keenayaa? wuxuu ku keenaa ilaa iyo 15 xanuun buu maskaxdeena ku keenaya. ma aynu aragno qaar badani waxay ku dhacaa waxa la maanay way waalanayaanba, ruux aggressive ah oo rabshad midhan oo loo taag waayo ayuu noqonaya. cararkiisa fara badanaya, hayntiisa dabagalkiisa badanaya, qaarkood wuxuu ku keenaya xanuun loo yaqaano depression. depression waxa weeye ruuxu inuu nolosha gebigeedaba noco, wax cun ma jecla, maydho ma rabo, seexa ma rabo. waxaa la yidhaha depressionkaas oo kale waxaa lagu gartaa xitaa early morning awakening, waxa la yidhaha subax hore ayuu ruux iska lahayo meelaha iska soo barbaraya. waxaa laga yaabaa inuu lixdii subaxdo isagoo lugeynaya uu ka hor yimaado, xal oo dhan uu soo jeeday, waxa weeye intaasuu isku yar mashquulinaya. wuxuu luminayaa xusuustii, wuxuu luminayaa xitaa capacity-gaaga inaad wax qabsan karto. waxaa laga ruuxa cunaa habeen oo dhan uu soo jeedayaa subaxii, waxaa laga yaabaa anugu practical dadka soo arkay waxaa ka mid a bisa waxa uu seexanaya afartii habeennimo. habeenka dhan uu soo jeeday afartii buu seexday, salaad ma jirto, cibaada ma jirto, awaamirtii ilaah dhan uu ka leexiyey geedkaasi shaytaanka. dabeetana maxay keenaysaa? marka uu soo jeedo habeenkii oo dhan maydala tahay inuu ruuxaasi shaqo tegi karayo, waxaa dhacay inaga maxaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yihi allahuma baarik ummatii fii bukuuriha, ilaahow dadka kalahaya u barakee barakadii iyo meeshaba uu ka baxa ku seexa. hadduu waxba qabsan kari waayena maxaa xigaysa? daroogana wuu bartay, waxna ma qabsan karayo, ma shaqaysan karayo. bini aadamku waxay shaqaystaan ugu yaraan 8 saacadood, qaar baa laba shifti shaqaysta oo 16 saacadood shaqeeya, isagana waxa laga yaabaa 2-3 saacadood baa dhib ku ah. hadduu tagana saacada ka bacdi wuxuu doonaya inuu daroogadii dib u qaato, jaadkii dib u qayro. dabeetana maxay keenaysaa? in shaqadii laga eriyo. waxyaaba kale ku keenaysaa maaha, markuu xitaa cunto fiican cuni waayo vitamin laan baa ku dhacaysaa. waxaa ku dhacaya wejigiisii oo waxaa yeelay 20-30 jir inuu yahay, hadday nafaqadara iyo cunto xuma ay ku dhacdo, waayo waa kan wixii uu helayba daroogadu siisanaya, weligii ma haleelayo wax ku cun oo hagaagsan ku cun. waxay keenaysaa in wejigiisa coorcooro. waxay keenaan maxay? inuu waxaa la yidhaha u ekaado yeesho wejiga waayeelka, 60-70 jir ayuu ekaanayaa inankii yara, waa 30 jir buu ahaa xilliga ugu fiicnaa ayuu ahaa ee xoogga ugu badanna ahay. taasina waxa weeye waa dhib kale. markaa maskaxdiina wuxuu ku keenayaa dhib culus inuu waasho. hadduu ruuxu bini aadamku waashana, dhakhtar kastaa hadday baashaasi dhaqaaqdo halkii saxda ahayd ee ilaahay uu fadhiisiyey ay ka tagto, waxaa laga yaabaa weligiina lagu soo celin karayn. dawo kasta ha la siiyo waa sababta keenta iminka. marka cilaajyada lagu xidho, marka laga soo yar saaraba, wuxuu haddana dib u gelayaa maxay? jaadkii iyo waalidiibu gelayaa, dabeetana waa lagu celaya, waayo maskax waxaa ka xoog batay daroogadan uu la qabsaday. marka taasina waa dhib. marka maskaxdiina 15 xanuun buu keenaya. haddii lagu soo gudubno, waxaa kaloo dhibaataynayaa wadnihi. wadnihi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu yaab badan ee jidhkeena wada, qaabku u shaqaynayo, qaabku u dhisan yahay, macnaha oo cibro badan baa ku jirta. waxa uu qaracaa inagu daqiiqadii 70 jeer buu ayuu soo qaraya, halkii mirid 1 minute, macnaha halkii sekanba uu ka dheeraynaya si uu jirka ugu qaybiyo dhiiggii iyo nafaqadii, wixii wasakh lahaana uga soo qaado, ayuu Ilaahay noogu talagalay. dabeetana maxaa keenta? haddii uu ruuxu qayro, qaraaca wadniisa fara badanaya, aad buu qaraacaya,
qaraacaasina hadduu aada u farabadiyo wuxuu keenaa heart failure bare inuu wadnihii si fiican u shaqayn kari waayo, ruux dabeetaha, ruux naqas ku hayo, ruux daal fara badan, ruux dhidid badan, ruux aan waxba qabsan karin buu noqonaya. taasina waa dhib uu wadnihii ku keenay. waxaa kaloo la yidhaa wuxuu keenaa xanuunada wadnaha, xanuuno fara badan oo wadnihii ku dhacaya oo keena in badan baad maqashay baa laga yaabaa wadnahaas wuu ballaadhay ayuu keenaya. aakhirkan wuxuu ku dambaynayaa in sidii loo baahnaa inuu shaqayn kari waayo. waxaa kaloo uu ku keenaa wadnaha xanuunka loo yaqaano dhiikarka. dhiikarku waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu fara badan ee uu inagu keenay jaadku. waxaad arkaysaa nin yaroo 20 jir ah, 30 jir ah, 40 jir ah oo ku dhacay xanuunka loo yaqaano falig ama stroke. stroke maxaa keenaya? siduu jaadku keenaya? wuxuu keenayaa, wuxuu aada u farabadinaya cadaadiskii xididada ayuu culays badan ku keenayaa. dabeetana xididada yara ee maskaxda keliya nafaqada siinaya ayaa qarxaya. dabeetana meeshii dhiigga loo baahnaa inay gaadhsiiyaan qaybtaa jirkeena ka mid a ay noolaysiiyaan ayaa noolaan kari waayso waa bakhtiyas. dabeetana muruqii ay xukumaysa iyo qaybtii ay kaga shaqaynaysiin oo dhan waaxdi ay istaagaysa markay ugu sahlan tahay. taasina macnaa waa aafo kale, stroke inuu inagu keeno. nin dhakhtaraa wuxuu ka sheekeeyey 10 nin baan meel wada fadhiisan jiroon ku qayli jiray. waxaan qiyaasi jiray buu markaa intaynan jaadka bilaabin halkay xaaladdu taagan tahay. waxaan baselinkayga wax lagaa macnaa halkaan ninka taaganaan u eegi jiray ayaan eegaa buu dhi waa wada caadi. in yarka bacdina wuu wada kacaa. muddo wuxuu yihi 10 sano gudaheeda ayay intiba ku dhinteen. aniguna markaa arkay baan iska daayay buu dhi intiba isagu ku badbaaday. in alla intii kale waxa ku wada dhacay barashakaasaa wada kacay dabeetana way wada dhinteen. macnaha xitaa cimri degdeg ayuu nagu keenaya, cimri degdeg. xaggaynu waqti badan oo aynu wax ku qabsanay hel lahayn. ruuxa hadduu 40 jir ku laxaabeelo handicapid baa la yidhaa, handicapid isagaa u baahan in la gacan qabto, in shaarka loo xidho, in musqusha la geeyo, in weel loo diyaariyo, in cunto loo diyaariyo. xitaa mararka qaarkood baan u qabsan karin uu u baahan yahay in afka lagu guro cuntadii. maxaa dhibkaa keenay? dhibkaa waxaa keenay ama aafadaa keenay waa geedka qaadka la yidhaa aynu curayna qaad umadeenu cunus chad. marka strogasna wuxuu ka mid yahay halisaha badan ee uu keeno. waxa weeyaan siduu ku keenayaana wadnihiibu cadaadiskay kicinayaa. markuu cadaadiskay kiciyo wuxuu qarxinayaa xididadii dhiigga. marka wuxuu keenaya iyadana dhiikarka wuxuu keenaya inuu xididadii maskaxda qarxiyo. waxa uu keenayaa in ruuxii dhiikar ku dhaco. waxa uu keenayaa inay dabeetana xanuunka faaligu ku yimaado. waxa uu keenayaa inuu laxaadkiisii uu beelo. lug iyo gacan baa lu dhaqaajin karin baa lagu odhaya. lug iyo gacan dhiikar baa dhacay, jaad baa keenay, dabeetana laxaadkiisi uu kala dhantaalay. waxaynu soo sheegnay haduu laxaadkiisii kala dhantaalmana marka qaarkood wax strogu waxa uu keenaa inaanu ruuxaasi hadliba karinba, ma hadli karo, hadalkiiba ku xidhmay baa lagu odhanayaa. waxaa ku xidhmay waa kan controlka o dhan baa lumay. wuxuu u baahan yahay in cusbitaal la dhigo. marka ugu horreysa hadduu si halis ugu dhaco in xitaa lagu quudiyo baalka sanka laga geliya tuubka, in saxaradii laga bedelo, in macnaha hawl cudur marka ICU buu gelayaa. xaalad aada u khatar ah ayuu gelayaa. hadduu kasoo kacana waxaa laga yaabaa hadduu dhaawac uu geystay uu ballanaa, waa khatartiisa weyn. taasina waxa weyaan wuxuu dhibka uu ku keenayo wadnaha, oo aynu soo sheegnay inuu keenayo wadna xanuun, inuu ku keenayo dhiikar, inuu qaraaci uu faraha farabadinayo, intaba waa halis weyn. dhiikarkeena ilaahay meel buu ku talagalay, limidka caadiya oo ugu fiican kiibuu ka dhaqaajinaya. qaraaca wadnaha xad buu leeyahay, uu ka dhaqaajinaya. wadnuhu sibuu u dhisan yahay, sidiibuu ka bedelaya. maxaynu ugu kalafayo dabeetana inaynu caafimaad sun ku doorano. waxaa muhiima ruux waliba inuu isagu dib u xisaabtalo. ehelkiisa wuxuu kala talin karaya kala taliyo, inuu ubadkiisa ka ilaaliyo waa runtii waa arrin aynu u baahnay. waxaynu u baahannahay inagu kaliba maca mujtamaceena inagoo midaysan inaynu ka wada wacyigelino. jaadku waa halis, jaadku waa sun, jaadku ummadaha kale, bulshooyinka kale xitaa waxay u sameeyaan xikmado yaryar oo ummadda lagu gelinayo. qolaa bari tidhi waxbay soo bandhigayso, haddaad doonayso arrintaa sun bay tahay cad bay kulanayaan, haddaad doonayso inaad badbaadana iska daa. ana waa in aynu fikirkeena isugu geynaa inaynu bahalkan meel xun dhigno oo mujtamaceena bal mujtamac sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo weliba generationada soo socda iskuullada
iyo meelaha ay ubad ka yar lagu barbaarinayo inay qayb weyn si ay uga fogaan lahaayeen si kastaba loo qabto. Haddaynu kasoo gudubno waxa uu dhibaya keliyihii. Keliyeennu waa laba xumood oo Ilaahayna siiyey oo aad u yaryar. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 250 gram rubuc kilo. Shaqaday hayaana wax la qiyaasi karaya maaha. Daqiiqadii waxay sifeeyeen dhiig lagu qiyaasay 125 mililitr ama hal koob hal bakeri ama hal sufur bay daqiiqadii walba sifeeyeen. Wixii sunaha ka saarayaan, wixii biyo loo baahnayn ka saarayaan, wixii waxyaabo badan oo iyagu sameynayaan ay dib ugu soo celiyeen dhiigga. Macnaha waa wax la qiyaasi karay. Waa waxaa yaray Ilaahay nagu rakibay ee ah 250 gram. Qiyaastay sifeeyeen haddii la qiyaaso 125 mililitr lagu times gareeyo 60 daqiiqo oo lagu sii dhufto 24 saacadood waa 180 litr. Hal foosto ayay maantii sifeeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi intuu labadaa yar inagu rakibay oo shaqadii ugu wanaagsanaa uu inoo qabteen ayuu ku leeyahay iska caroor shaqadaada qabso mahadnaqnaha lagaa helo. Intaas baa lagaa doonayaa. Nimcaanku siiyey weyn. Suntan qaadku waxay dhaawacaysaa keliyahenni. Keliyuhu haddii ay dhaawacmaan dhibka ay keena waxaa ka mid a inuu kaco biyihii bay ka saari kari waayeen jirka. Waa sababta loo yidhaahdo halas iyo badahan kaadida badnaya. Qiyaasku anbuu dhigeenu ku jiraa waxay ku ilaaliyaan xadka. Haddaad biyo badan cabto wixii aan loo baahnayn oo dhan way ka saaraan kaadi bay ka dhigayaan. Waxna dhidi buu kaaga baxay oo dabeytana xad anbuu dhigaagu taagnaanay. Laakiin haddii iyagu ay shaqayn kari waayaan macnaha haddaad caagad biyaa cabto kama baxaysa dabeytana waxay sare u qaadaysaa cadaadiskii dhigaaga. Dabeytana waxaa laga yaabaa inuu xididada maskaxda ama jirka ama qaybo ka mid ay qarxaan. Haddii ay keliyuhu dhaawacmaan waxaa laga yaabaa in la yidhaaha loo sameeyo keliyaha la sifeeyo. Waxaa lagu sifeynayaa every other day, maalin dhaaf waa lagu sifeynayaa. Mashaqadtaki kareys waxa dhacay caalin walba ruux waxaa tahay in bay isbitaal iska yaalo. Haddaad xitaa socotood guriga tagto maanta haddii lagu sifeeyo berita waa lagu imanaya wey ama waa tegsa. Haddii reerku ay tabar hayaana waxaa laga yaabaa in la yidhaha ruux qoyska ka mid a u bedelaya hindiya la geynayaa ama waxaa la geynayaa turkey ama wadamada. Bedeladu maxay ku kacdaa? Hal keliya waxay ku kacaysaa $30,000. Waxaa laga yaabaa gurigii yaraa reerku lahaayeen in ruuxa loo iibiyo. Reerkiina cid loo dhigay sababta u dhigayna waxay ahayd farsamo xumadiisa soomaa. Badshaadku ka dhergayay waa ku keentay inuu gurigii yaraa carruurta joogteena laga iibiyo oo isaga la keerkarayo. Xitaa haddii keliyada lagu bedelay waxaa la ogsanyahay inta ugu badan ruuxa ku tabarin karaa waa 10 sano meelaha. Keliyada lagu geliyey 10 sano waayo waxa weeyaan jirkeennu tii Ilaahay jirkeenna wuu is yaqaanaa. Difaacana jirkeennu wuxuu ka warhayaa xubin kasta oo jirkiisa ka mid a uu yaqaanaa. Dabeetana ma weeraro, cadow ma arko. Laakiin haddii uu wax kale soo galaan xitaa kuwa ilmahaagana Allaha ka dhigay waxaa laga yaabaa wuxuu arkaya cadow rejection baa la yidhaa, organ rejection uu diidaya. Dabeetana maxay keentaa? Waxay keentaa in maalin kasta inaad qaadato dawooyin difaacaaga hoos u dhigaya. Dawooyin difaacaaga hoos u dhigaya aad qaadaysaa si aanay dhib kelidan cusub ee lagu geliyey aanay dhib u soo gaadhin ayaa dawooyin difaacaaga hoos u dhigaya ay la keenay. Haddii difaaca soo dhigana waxaad aad ugu nuglaanaysaa xanuuno badan baad ugu maanaysaa. Marka waxa weeye waynu aragno keliyahinina jaadku dhib buu ku leeyahay, dhib culus buu ku leeyahay, dhib aanad ka soo waabsanayn buu ku leeyahay. Mustaqbalkaagii iyo wixii aad qaban lahayd oo dhanna wuxuu ka dhigayaa mugdi buu gelinayaa ama madow buu gelinayaa. Aynu uga gudubno xubnihii taraga. Taraga muxuu ku keenaa? Taraga laba waxba ugu caansan. Mid waxaa la yidhaahdaa waxaa suurtagal ah dadka qayla badhaleysnimada ku badan soomaa. Qiyaastii Ilaahay ugu talagalay biyihii Ilaahay jirkeena ku abuuray ee taranka ugu yaraan waxa wuxuu jirkiisa ku kaydsama 3 mililitr. Syringe-ka 5 ilaa 5 iyo wax ka sarreeya noqon karta.
kan waxa ku dhaca wax loo yaqaan spermatonorrhea biya ka daadanaya oo kaats buu soconaya wala socotaa intii aad jirtaa soo tuujinay chaatna wax keenay la soo tuuji waa daadanis spermato debetna saddexdi loo baahnaa oo yaraan jirkiiba isma gaadhayaan taa halay ma soo diiso mililitir nus mililitir wax aan ka saddexdi mar ma gaadhayo taa waxa laga yaabaa inuu mar kasta debetna marka la eego wixii loo baahnaa ku jira laakiin xagga marka la eego volume ka ma qiyaastii loo baahraa way ka yartaa xalkuna muxuu yahay inuu qaadka iska daayo wax way qaadku waka wuxuu dhibayaa si socodkii mustaqbalkeena iyo facihii mustaqbalka adduunku wuxuu ka talayaa boqolka sano ee soo socda dadkaaga iyo ubadkaagu siday noqon doonaan haddii aad tafir godoba ma warba ku yaalla mise waxay idinla tahay in dhulkan au yeeshay kusoo tabceen ee ay soo joogeen ee laynagu yaqaanay inagu markii dabaana ka dhaxalay inaynu sii haysan karayno maayma sii haysan karayno waxay quruma kale ugu soo gelaya dad baa eeganaya khayraadka kugu jira dad baa badahaagu u muuqdaan dad bay macdintaadu u muuqdaan dad baa waxaas oo dhan kula jecel waxaa laga yaabaa ummad kasoo guurtay jamaica inay soo degto yaa u diiri karaa yaa ka hortegi karaa cidna ka hortegi karto marka waxa weeye jaadku waxa uu dhib ku yahay si socodka mustaqbalka generationadeena ama ficaheena mustaqbalka dabar goob aynu ku dhici doonaa haddii aynu waddada aynu hayno shayga labaad uu ku keenaa xagga taranka marka laga hadlayo waa impotence papillaris taasoo macnaheedu yahay degarkii ilaahay ragga u abuuray baaba kacayada qoyskuba sii dhisnaan karaa hadduu dareenkiisba kaa kici waayo wax laga gabadhan suukuda joogi mayne na kala kaxee mustaqbalkaagii madow uu gelaya iyo dad aad ka hadashay iska daayo qaar baa laga sheekeynay waxay yidhaahdeen wixii lagu wada joogi lahaa baan meeshaba olinba uwad iska daayo ya uwad iyo caruur iyo waxba tuna lagama hadlayo laakiin wixii lagu wada joogi lahaa xiriirkii baa lumaya ilaa dareen haddaad noqoto ma jirto iska keen fasax baa lagu leeyahay marka taasina waxa weeye aafo kale weeye oo inagu uu ku keenayo jirkeena waa dhib jaadku waa dhib weeye meelaha kale uu dhibi karo waxaa ka mid ah waxa weeyaan adiga jeerada jaadka sigaar baa la socda waxyaabo kalaa la socda maqaarkeenaas xitaa dhibay maqaarkeena ilaahay ugu talagalay waxa uu keenaya in midabkii uu lahaa iyo qaabkii uu samaysmaa iyo jirka ilaahay sida ugu talagalay oo dhan ina dhacoodo inagoo soo sheegnay ruuxu mar alla markuu qaadka cuno nafaqadaraa ku timaada wuu cocoolayaa waxawey jirkii hoostii xijinaya ee xaydhu soo geli lahayd ee jirku ay si fiican u shaqayn lahaayeen ayaa u wadaa ayaa meesha ka baxaya vitamilan baa ku dhacaysa waxay keenaysaa xitaa haddii jirkii iyo maqaarkii ay si fiican u shaqayn waayaan vitaminka vitamin dga loo yaqaan ama vitamino badan oo jirkeedu soo saaro inuu soo saari kari waayo taasina waxay keenaysaa in lafa xanuun aad yeelato marka waxaan leenahay jaadku maaha cunto waxaa laga hadlayaa maanta cuntaba horta isagu cuntadii kuma jira daroogu ku jira track addiction baa laga ruuxa qabatimaana way adag tahay inuu iska daayo waxaase ka fiican in laga hortago cuntada caafimaadka qabtaa waxa weeye cuntooyinka ilaahay inoogu talagalay oo maanta weliba cuntadii caafimaadka qabtay aynaan helin bariis haddii laynoo samaynayo vitaminada lagala soo baxayaa waxaa lagala soo baxayaa waxyaabihii ku jiray buushaha lagala hadhaya buushaha cunto maynu haysanaa buushaha waxaa raashinka buushaha leh waxaa loo yaqaanaa cuntada caafimaadka qabta waxaana la doonayaa maalin kasta inay cuntadaada la socoto 30 gram oo buushaha ama waqiyad buushaha 30 gram waa waqiyad buushaha maxay keentaa waxay keentaa inaanay caloosha iskaa taagi karin isbaga calooshaada weligaa isma kaa taagiso hadday cuntadaada la socoto caloobaya haruur haddaynu cunayno inaa laga saarin haddii galey la cunay inaa laga saarin haddii heer la cunay inaa laga saarin adduunka waxaa la gaaday waxaa la yidhaha meelaha qaarkood haddii la yidhaahdo waxaanu sida macalinkii noo dhigayay baa yidhi kilowga buushihii waddanka talyaaniga waa 4,000 oo liire halka kilowga daqiiqda uu ku yahay 1,000 liire 1,000 wadarkaasa farqa u dhexeeya soo maa
kun leere iyo afar kun oo leere maxaa qaalisay kushiim xaq qaalaysay wadamada sida fiican dawladdu ay u shaqeynayaan waxay keeneen inay raadada lama kala saari karo buushaha iyo cuntada nool dukaanku iyagoo isku dhamaystiran ayuu iibinayaa marka waxay la tahay in cuntada caafimaadka qabta ayagu ilaahay inoogu talagalay laynooguma tagagelisoon ruux walibana ha xisaabtamo kii sunta qaadaya waa waxa weeye cimri waa inaga sheegno intaasu xanuun baa ku dhacaya cimrigiisna wuu dadejinaya ruuxii doonaya inuu si fiican u noolaado uu si fiican u cibaado sagaashan jir sideetan jir dadkeeni ora boqol boqol jir bay gaari jiray da-day ku xigtay toddobaatan bay kusoo dhacday kuwii ku xigay konton bay kusoo dhaceen ma cibro baa markaa waqtiga la suga maleh marka waxaan naftayna iyo tiinaba aan kula talinaya aad baad ugu mahadsantihi inaad timaadaan aad baad ugu mahadsantihi inaad nagala soo qayb gashaan aad baad ugu mahadsantihi inaad masaajidka soo camiro waxaanad runtii tihiin masaajidadu waxay ka mid yihiin meelaha aqoonta iyo cilmiga iyo diinta intaba laga hago rasuulka nebi calayhi salatu wasalaam tusaale fiican inoo ahaa idinkuna waddadii baad haysaan fariinta qaada dadkii iyo ehelkii gaadhsiiya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu